diyaargarowga ciid ul fitriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan. warbixintaasi waxaa baladweyne nooga soo diray wariyaheenna maxamed qadar cabdulle sooshiyaal. iyadoo maalmo qura ay ka harsan tahay munaasabadda ciidda, ayaa diyaargarow ballaaran waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan. mar aan maanta tegay, qaar ka mid ah suuqyada lagu iibiyo dharka iyo alaabaha ayaa waxaa ka jiray saxmad badan, maadaama inta badan dadka ay iibsadaan dharka kabaha iyo alaabo kala duwan. qaar ka mid ah dadka ganacsatada iibisa dharka iyo weliba kabaha oo aan kula kulmay meheradahooda ganacsiga ayaa waxaa iiga warbixiyeen diyaargarowga ciidan iyo weliba sida loo iibsado alaabaha kala duwan ee ay iibiyaan. ciid mubaarak, horta marka hore sida ogtihiin maalmahan ciidihii hore iyo ciidan waxay ku kala duwan tahay. ciidii hore waxay ahayd ciid oo aan dharkii oo aada u qurux badan ama raqiis aan ahayn. hadda sidaa arkaysaan, dharkii hore raqiis ah, dadkii oo fahmay carwooyinka sida ay tahay, sidaa ogtahay waxaan sameynay qiimo dhimis oo ka wanaagsan tii hore, 100% ah u sameynay dhammaan macaamiisha. waxay ku kala duwan ciidii hore waxay ahayd waxa saasa adiga qiimaha kor u socday, hadana waa qiimo oo dadka ay macaamiisha ku gelisa. marka hore adigoo magacaaga ku bilaabay iyo weliba sidaad u aragto soo dhaweynta ciidan oo maalmo qura ay ka harsan yihiin. maasha allah, soo dhaweynta ciid wanaagsan ayaan leenahay. ciid way iska fiican tahay, magaalada way kala socotaa, ganacsiga dharka, ilmaha, kinka, rimbiga, wax walba, maasha allah, ciid wanaagsan ayaan leenahay. marka ciidan maadaama aan weli la gaarin oo maalmo qura ay ka harsan yihiin, diyaargarowgeeda sidee looga dareemayaa suuqyada? si aad weyn magaalada meeli kara mara maraha, dadka saas, ilmaha, naagaha, ragga, maasha allah, way kala socotaa magaalada. haye, marka maxay ku kala duwan yihiin diyaargarowgan iyo diyaargarowdii hore ee ciidii hore, iyo maadaama ciidan ay tahay ciid ul fitri? maasha allah, walaa ciidii hore ciidaa waa isku mid, waa si ciidan aada camal marka dadweynaha ay aada micnaha u gadanayaan dharka, kabaha, ciyaalka, macalimiinta, rag waaweyn, macalimiinta, dadka gadanayaan. halkan waxaan kusoo diyaarinay qalabka ciidda noocyadooda kala duwan, sida bistooladihii iyo moobeeladii iyo baawurtii iyo waxyaabo badan oo fara badan ugu talagalnay ciidda, sida okiyaalaha iyo noocyadooda kala duwan. waxaan soo dhaweyneynaa dhammaan dadka ilmaha leh inaan ilmaha si fiican ugu iidino oo nagu soo diyaarino. sidaas waaye walaalayaal, kusoo dhawaada ciid wanaagsan. magacaygu waa Garaad Cismaan Aadan, waxaan ka mid ahay ganacsada ku ganacsata suuqa Tooraboro. waxaan gadaa noocyada bagaashka kala duwan sida shaambooyinka, saliidda caqaraha. waxaan fadhiistaa suuq weyn ee Tooraboro, aad baa ugu fiicanaa alxamdulillahi rabbil caalamiin. ciidii hore ciidaha way kala duwan yihiin. ciidii hore saan macnaha ciidii hore ayaa ka carcar fiicneed, tanna alxamdulillahi rabbil caalamiin nabadna waa jirtaa, wax dhibaataa ma qabno. ganacsiga suuqna wuu iska fiican yahay alxamdulillah. wax sharaada dhibaato aan sheeganayna male alxamdulillahi rabbil caalamiin, biil waa iska helay alxamdulillah. marka la gaaro xilliyadan oo kale, ayaa diyaargarow ballaaran waxaa laga dareemaa suuqyada ku yaala gudaha dalka, iyadoo la isku diyaarinayo munaasabadda ciidda oo ay maalmo qura ka harsan yihiin. maxamed qadar cabdulle, somali cable tv, baladweyn.